xoogaa xiriir xuma ka dhaxaysay. Intaan marka hore isbaranay baan isaga waaniyay, caruurtaada ha iska dayicin. Dadka waa isaga naxariisan jiray, caruurtaada iska waxayso, kan waxeeyo kan, adigu gabadhii way isku soo laabteen. Waa dambe muddu iga maqnaa, haddana waa dambe buu igu soo laabtay shukaansigii. Haddana walaal, intaad waagi naagta ku noqo itiri, adigina waa iga goosataysaan. Saana maxaa ka wanaagsan haddaan naagtaadii caruurtaadii aan kugu celiyay, oo annaguna dad walaala aan nahay. Adigu wiilka ninkii waa igu soo noqda, marka waa iga jajaban tahay. Waa shaqeyn, waa shaqeeya, laakiin ma aqaan, lacag badan baa isaga bahda, aad baan lacagta u jeclaa. Markaasaan waxaan eray lacag ii soo dir baan ku yiri, lacag buu ii soo dirayo, waa ii soo dirayo, waa ii soo dirayo. Markii dambe baan waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Naagtu markay victim tahay nacam qudbasareedan iyo qashinkan, waxay naaguhu u yeelaan naag qudbasareed ogolaatay. Haddaad aragtid, waa victim, waa naag dhaawacan oo abuse soo aragtay, ama yaraanteedii hala abuse, ama nin ha abuse, adigu waxbaa abuusay. Waa naag dulman oo aan qiimaheeda iyo sharafteeda midna u jeedin weye. Marka ninkii tigir baan soo goostay, Minnesota-n ku ballanay hoteelka yagi iyo waxayagii. Airborka markuu iigu imaaday, nin foolxumaa, nin qurux badan buu ahaa. Anigana dee qof dhu intaan waa ka dhuubnaayo, qof dhuuban baanayo, kala xiran, aadna waa u labisan jiray. Markaasuu inta halkaas kale istaago, saa ii fiiriyo, wuxuu yiri, alla alla indha adag kaa ku yi saa eri airborki. Markaasaa waxaan ku yiri, maxaan ku indha adkaha? Markaasuu yiri, ma nin baad inta soo oroday, baad nin usoo dhooftay ku yi. Markaasaa waxaan ku yiri, alla maxaad indha adag tahay, saa adoo naa qaba, baad airborki Minneapolis Sambol airport baad naag qudbusreed rabta inaad jiidatidi. Bum, waan isku meersannahay, hawadaan kusoo meersanna. Markaasaa yiri, maxaa tiri? Saa iri, dee waxaa tiri jawaabteedi baan ku iri, laakiin Ilaahay waxaan ugu ballangalay. Markaanu hoteelka tagno, waxaan kaa rabay haddaan kaa waa sariirta hadaan kaa tuurin baastriyo. Maana hadday horaa inaan Minnesota ku dhalan gaarisa ma ogid baan ku iri, luuqluuq u aqaano. Anigu hadda airborka taagan baan ku iri, intaan galo rental kaarkan aan ka xoqan karaan, ku yiri, gaari ka qaadan karo, oo lacagtaad ii soo dirtay akoonkayga ku jirtaan, ku yiri, iyo tii aniga iigu jirtay, oo aan rental kaarkan intaan ka qaataan, ku yiri, saan doona u sabayn karo magaaladana, aan luuqluuq u qaado todobada beri aan joogayana, hameen walba la icazumayo, intaas naaga icazumayaan, iyo rag iyo asxaabba aan ku leeyahan, ku yiri, marka yaa labadeenna indha adag. Suu yiri, yaa saan 98 magaaladan usoo guuraan, ku yiri, waa ka xumaha inaad maanta anoo 2017 jooga, 2011 bay ahayd anoo jooga, inaad Minneapolis iiga dhigtid baan ku iri. Qudbasir muxuu sheegayaa baan kuri, qudbasir haddaan rabaa daan ku inkirayaa, weligaaba imaad guursan baan ku leeyahay. Waa u iqaada intaasii soconay, soo u qosliyey, oo u qosliyey sidii bay noqotay. Waa biraq wax ka hooseeya male, qalbi qooqan. Waagaan dhihi jiray ayaga horta intay isku kaydireen bay haddana qaylin jireen. Marka waxaan iri, maxaad hadda isla waalaysaan, ku iri, naag baa iti, maxaa hadda naag ka tari, midaad qabteen waxba kuma tartid. Anigana lugooyo, Ilaahay baan ku dhaartay maalintaan laabtaan, waxaan ku iri, isakaa furaya Facebook baan kugu soo qorayaa baan ku iri. Facebook aad baa ugu soo qori jiray marka anigu waagaas, waxba ma hadli jirinin. Laakiin Facebookaygii dee waxaan furtay 2008-dii, Facebook baan kusoo qori jiray, wax aad baan wax usoo qori jiray, dad yaroo kooban oo reer magaala igu xirnaa, oo aan iswada naqnaqaana intooda badan, qaarna aan meesha isku wada barannay baa igu xirnaan jiray. Wallaahi halkaas aan kugu soo qorayaa baan ku yiri, magacaaga iyo bahalkaaga iyo wax walba dad edab yeelanin. Sidee noqotay? Markaan saa u laabtay baan waxaan ku yiri, marka airborka uu igeeyay maalinta baan ku yiri, hadda warqadaydi iga soo daba dir kalabiyo, waxaana iskuma haysid, darana waa ku darsata. Si kasto inta yeelaybu ereygii iga dhaqi waayey, alla inda adakaadii bar laba tuug ana tuugaan hayo naag ninkeedii baan xadayaa, asna waa tuug asagoo naaqabu naag kale xadaya. Ninkaasaa marka ii sheekeeyey, markaan kala tagnay baan sheekaysanay. Markaasu wuxuu yiri, maalin walba waxaan dhahay buu yiri, shir baan u socdaayo, business baa meel la iiga yeelayo, inta magaalada aageeda ah oo dhan bar haba mid inta galo, bar haba naag kusoo qudbisareystaa buu yiri.
saan waxaan ku yiri maxaa ku wada marka ninkaasu qalbi mooyaane wuxuu leeyahay male gabadha uu qabaaba abiyuusanba lacagna wuu marka haystaa muxuu macnihii. lacag buu haystaa laakiin lacag lacagta waa la qalbigiibu ka siiyay. qooqan yahay maya lacagta keliya maaha qalbigi lacag fara badan oo xataa maanta tijaara milyoneer waa ogtay qof maanta ma ahan nimca ku duugan nimca nimca meel fog jirtaa ku duugan ma awr qooqi waayey adeerkay odeer yar wacaysa waxaa jiri jira dhintay allah una cariistay diiniyo dhagax la oran jiray waxaa la yidhi awr qooqi waayey baa inta taxaliil loo shubay loo tufay ree baadiya ahayeen baa meel loogu daboolaa la yidhi asagoo inta baadiya ka yimid geeliya wax ka yimid oo socda buu inta waxaa la yidhi biyo raaraadinayo halkan wuxuu arkaa la yidhi biyo daboolan suu qabacadhe qabacadhe qabacdhe biyihiibuu cabbi markaasu wuxuu dhahayaa laaliska laaliska shaabkax buu dhahaa hadda ninkan waagii aan qaylin jiray waxaan la qaylin jiray anu nimanka inaan caayana ma rabi inaan wax ka sheegana ma rabinin laakiin sidaan warkooda u hayay because eglane waxaan anigi adigu ku kala duwanlay anuu dukaanley baan kusoo kora anigoo yar baan jaamacad kasoo baxay ragga shukaansigiisa hooyadayo maaragta ilaah ku nacariso halkaasoo kale dukaankan fadhiyaa daakhilkan ku jiraa hooya halkaasoo kale shifta safar ba hooyada inta badan aadi jirtay marka nin baa ii soo galay markaasoo ishukaansanayaa maxaan jiraa 15 14 markaan ahaa shukaansi igu bilaabay markaasaa waxaan ku yiri haa hooya hadda waa hurdaaye malyuune qofkaa jama butiik ku qoran tahay blog waa dadka dadka bahalkey marta google wuxuu kusoo sheer garaynayaa ee bahalke blog saar maya jaamac butiiku marta tiktok.com soo qoraya dotcom.com marta may arkaan u jaamace waa kana kala kula tagtay de waa bahalki waa gb waa ku qaba hawa gb dadka balo ay waa report gareeyay haa sax waa tigi haye marka wuxuu yiri markaasaan idi hooye hadda waa hurdaay waa hurdaaye baa yiri hadda waa hurdaaye hadhow markay toosto meel aado igu soo noqaan ku iri kabteediyo ordaysa nash igu siisa saairi asaga maxaan ku hadlaa gara waaye mowtaha saairi asagaa shukaansi ay weydiiyey hadeerana way ka sheekayn jirtay hooyo asagaa shukaansi usheebaa sheegu kab maas oho culays abay nash igu siisa markaa saairi markaan xanuunsadaan waxaan iri asagaa i weydiiyey shukaansiga ana waxaan ku yiri hadhow soo noqo say tiri soo adigilaa waa hurdaa markay hadho xagee ka hurda warada indhaha iska saaratay asa iga fiirsanaysa caada iyo arda marka waa soo jabna bir canjeela waa layla dhaca anoo yaroo saqiira shukaansi igu bilaabay marka waxa weeye waxaasoo dhan waa naagahaanna wallaahi ubillaahi atallaahi waagii hore gabdhuhu waxay isu soo shaaleen walaashay gabara baan hameen inta riyooda waxaan ku riyooday ninkeeda oo naag wataan ku riyooda ilaa naag buuba qabaa saan intaan kasoo kacay xamar baan deganaa waxaan deganaa shareem egotora agteeda kaas bahalki bahalki baan deganaa baan intaan kasoo kacay halkaas baan waxaan aaday isbartiibo agteeda saan waxaan ku yiri walaalay xalay waa riyooda waxaan ku riyooday ninkaaga oo naag wata farmasigan difaac agtiisu igu arkay markuu i arkayna naagtii markaasaa waxaan ku yiri maanoodii arkaysid baad iga dhaqaaqaysaa markaasuu yiri haa walaalay kaama tagaaye marka naag buu watay maalinta maalintii ku xigtay baa waxaa soo wacday gabar hadda tiktokan ku jirta a sheegaayo hooyadeed baa soo wacday markaasay tiri abaayo ha ninkaagii naag buu qaba halkan joogta halkaana gaarigiisu kama baxo walaashay waa soo baxday madiinay tagtay albaabkiibay ganjeelaha ka istaajisay buqbuqay indhaha saareen xaajiyadiisa baa dhex taalla ilaah ukuu naxariisa hadda wuu dhintay xaajiyadiisa baa dhex taalla markaasay albaabkii garaacda wiiliyagama qof baa ka furay indha adeegeeda xaggii xagga midna may fiirin toos bay intay guriga u dhex gashay bay isagoo qolka jiifka jiifa bay ugu gasho haye qolka jiifka isagoo ku jira bay tiri axmed markaasu yiri xaliimo
ناكتنا واتشوك تقول عاير بصوبح بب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 
ويلين جيرين هذا تاذو اللي سد حامدي ودا لايي ناغهان طلبا دا ودا جبان هذا هذا ما انت حتى قبر اسو شيكتو وح اسلام مركبه وحيرنيسا تي انت ايده بلاي هي دا ما انت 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 دعيت لك ابي بلاي وقبايو ها اي يو قادر ترتو بيني شيغيسي مكاسو ليهي والروفيان عير الروفيان تا ها وحي اورنيسا محال لا وحي اورنيا وحي اورنيسا ان غرغي كفنت هاي هذا هو شيء جيد سبب مركا والبصرات على لا وضع على لا وضع قبل ما يدري صاحب تبع للجوس ذي بيرد نيروبي مركا صار يجي مركي بلا يصير شيء جيد مركا صار مرارة الله عمرك إسلام عوا عر وحن سير أليست دي كل هرطة الدهر كهتمين لكن سفر صار يصير وش يقول ناكتي وانا عر وحكوري نيا نيا نك ما حقيقة بعمله جي عطين أنا يلا ما عري سنا موقت هاي وحن صار لي سنا أكتر كلا صهر ده كفرته. هف يبلو بيتوا حتري. إن حاجات شو كتام عن. مركز أي وحي ويري تي معن أنا كوار كربا صباح. وصبح هو وي ميو مركز شو فهميني ودلا وي قناعي وع ولقد وي قني دليلي. إيه. إنا تحي عليهم حيت مو فهمين وحكت هاي مركز سوحيل هاي بيبي سيتري بيبي والله أرضينا خوش أجر ما هاي ولقى ناقها وحن والله ناقها فائدة مرة محاد عتي إقلن أيا محن كل ما أنت خل خلي إقلن قاعدي مركز سوحيلي هذا الكيب كمو سوق الوقت هاي وحوش مسير سوق سوق هكا يقول شوتي أدوك جاد ناري جاد قابن بوي يصفو شيء جاد دار يجاد قابن باي إيسو فوشي وإن إيادا نسكرهي بكرواييي مركاني مركان ديدا ناغا كلمين دكلا إيغا سارتين دقا وي تقاناي وحرطا إيني سيين نوكرا درتين بس هاسي كتير ناغي يحبو غبابي كتير إساقي يابا كوردي ما سيطري الله ما حاد كاراتي ياكو شاقي بيبي ساسي كتيري مركاسو يوري إيادا لفتر كريد بلوغ سار هادا باسترد مكا سيطري أي بلوغ سارتي ناكتي ووچ علاضي لانين ناكتي علاضي واتقاناي ناكتي ووچ علاضي حيتري لسن وين المهر ايه دكتابي تري كلاسيكا خورت مقالو حيتري ان اقلن با ننكي جيرن بحيت اقلن واي استيلي واي بلوغي ننكي جيبا خاتو قوي تعلم قدام حيتري ناك بو قبا فيلن كاسي سوق قشطي واي صح واي اقلن بحاكو دعي ناكتو واي وانتي ادقي هذا اللي ياكو قد داليني ناكتو حيتوريا وين المهر ايه دكتاب دوانين مير لي لاتنا ميل بكوغات واي خورتك يا ابو يد بيبي مهر كي أدون كي سوكر يسطي أنا واي بروك تيوغو داد كي نو يسو شيقو حالي يقنا نمحاك أخل دبين انتم حصاب مقشي نيرو من الدرس معنا لا هو حكوري ولا لي ساء ومقل لحباء وشيقي لكن مشكلة ما لي اسكرنا في ذا بشا بشا هرتي ذا يمن دون تاي إلا هاي واتوئي على بايدو ساء وتاقى 7 دايس كدب باناكتي وحي لغا تاي لعاكتي أدون كو انتو خفر فراي باي واحد اللي قطين مهر كي أدونك ناكتي واي إصدافتي واي إصدافتي انت إصلاح هذا الشيء بقى مسكح دي إصدافتي أنا واي بلوكتي أنا بلوك راسي ساري كوري أنا بلوك بان بلوكي كدلقي أوكي هف إيو بلوك بان نري أنا متقين ووحان سري دي هتقين حوغا أي واكرد عي مهر كي متقين لكن جاد داري جاد قاوم باي واحد وكرتي isla weela saalu wuxuu dhageysay iglanay adi muwaalantahay horta weela saalu wuxuu gud iglanay muwaalantahay meeniga baa isku keenkeen adi qof reer magaalada hayde naagta waa kursade laakiin naagteeda ka dhac hadda rooy buu ku baroqtay lug soo marin ma ayuu ligay limma la baan ku idway hay naagti arooski ninki way iska furtay way isla hadashay anigi way i baroqtay ninki way weeyday anigi waa i weeyday waxa ku dadkii way iswaayeen maalintii laakiin aan u sheegay waxay tir maanta hadda igana u sheegay laxta at least inta aan waxa dushayda lagu tuman baan iska diri lahaa aniga ila hadda blog gi baan ku hayaa karoon ninkina weeyday ah taa laga aqal badan yahay moogta aday waxay ka dhiganaysaa cadaw ha cadaw ha iyo gurigeey ka xuntahay iyo ninkeygeey ka xuntahay iyo مرحبا ويا ناقي هروحي هنجرين يوحى هذا كون أيهين مسكو هالبا كاكا
أنا أقول ما لفتر كي قالي ما كاسم فيه تي أنا هذا حطا مع السلامة بلوك بعلا هذا كهيا ما أدو يوردن ما يسمو كهيا تيمي أدو يوردن أو ترى إيه ماي هل مر إسكلا هذا ما يبغون والله أبي تات كسوه هذا لما هذا ما يو حرام مناكتي أول ما نيجي أنا فريند إسكا هين أنا وجه هيلي يا أنا هوس وتبغو شيء يا أنا ربينا هوس هوس ناكت وجه فرنو أنا ربي إنهم هاصوص ناقت وقفر حتى واحد ربي ناقت وإن أنت واقع على موقته تم وبلايد اللي لقوا السدي والله كله واحد ربي إنه حتى من كي ناقت كشق يو ناقت العصب اللي لقوا السدي إنه كشق أو كلا طورة أو بلايد وقشك يو أو أنا أصحاب ضرب الله وكل الشق جرى أو من كي ناقت إسكدر ناقت من تل لقوا السن أنا شق